kulanti wacan oo wanaagsan akhyaarta hawada nagala socotay halkani wadooya dheer miliya waa galabnimo arbaca ah taariikhduna waa 24-ka bisha labaad 2021 qodobada aad ku maqli doontaan wararkeenna galabnimona waxaa ka mid a dagaalla xooggan oo gobolka tigray ee dalka etoobiya qaybo ka mida ku dhex maray ciidamada milatariga etoobiya oo ay kaabayaan kuwa eritariya iyo jabhadda TPLF ciidamada dowladda etoobiya iyo maleeshiya kasoo jeeda qoomiyadda axmaaradana waxaa la sheegay inay weeraro xooggan oo gaadmo ah ay ku qaadeen ciidamada dalka suudaan ee ku sugan gobolka alfashaqa iyo khasaare xooggan oo ka dhashay faahfaahin dheeraada oo ku saabsanna sidoo kale dowladda suudaan ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqday inay ciidamada etoobiya oo ay taageerayaan kuwa eritariya ay soo galeen xuduudda dalka suudaan ra-iisul wasaare etoobiya abiya axmedna waxa uu kulan la qaatay hogaaminta deegaanka isaga oo la sheegay inuu kala hadlay sidii loo kala saari lahaa dowladda iyo xisbiyada mucaaradka dhinaca soomaaliyana midowda musharaxiinta ayaa wacad ku maray inaysan joojinaynin bannaanbixi ay iclaamiyeen maalinta jumcada ee inagu soo aadana waa waan laga dhex waday ra-iisul wasaare rooble iyo musharaxiinta mucaaradkana waxaa la sheegay in ay fashilantay iyo faahfaahin dheeraada oo ku saabsanna iyo beesha caalamka oo laba qodob kala hadashay ra-iisul wasaaraha soomaaliya maxamed xuseen rooble qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad ku maqli doontaan wararka galabnimo ee jarnaalka duuya dheer miidiya ee daawasho wanaagsan isku soo noqod wanaagsan daawadayaal kusoo dhawaada qodobadaasi aad naqasheen iyo kuwo kale oo faahfaahsan aan ku bilownay daawadayaal gobolka tigreeya ee waqooyiga dalka etoobiya wararka aynu ka helayno ayaa waxa ay sheegayaan inay dagaalla xooggani ay dhex mareen ciidamada milatariga etoobiya oo ay kaabayaan kuwa eritariya iyo sidoo kale jabhadda TPLF iyo milatariga etoobiya iyo kuwa eritariya oo isgarabsanaya ayaa labadii maalin ee u dambaysaya waxa ay dagaalla xooggani ku dhex mareen dhowr meelood oo ka mid a deegaanka tigreega ilaa lagu kalsoon yahay oo aynu xog rasmiya ka helnay ayaa waxa ay ku soo warramayaan inay dagaallo culusi ay ka soconayaan magaalooyin magacyadooda lagu kala sheegay sahalkala kiwaadhata adihosa embesa abi adi nagasha iyo duleedka magaalada wakiro waxaana jira inay habeennimadii xalayto ay weerar ku soo qaadeen sida aynu warar ku helayno magaalada maqala ciidamada TPLF iyada oo la sheegay inay ciidamada dowladda ee ku sugan magaalada maqala ay iska difaaceen sidoo kale deegaanadani ay dagaaladii u dambeeyey ka dhaceen ayaa la sheegay inay ku yaalaan bartamaha deegaanka tigreega iyo sidoo kale galbeedka deegaankaasi waxaana lagu soo warramayaa inay TPLF ay weerarro isdaba jooga ku soo qaadayso ciidamada dowladda dhexe ee ku sugan gobolkaasi waxaana sii laba jibaarmaya khasaaraha soo kala gaadhaya dhinacyada ku dagaalamaya gobolka tigreega warar hor u dhaca oo aynu ka helayno gobolka tigreega iyo deegaanada ay dagaaladu ka dhaceen ayaa waxa ay sheegayaan inay culimada diimaha islaamka iyo kiristaanku ay abiya axmed ka codsadeen inay dagaalka la joojiyo wada hadalla lagu dhammeeyo arrinta welina wax diidma iyo yeelisa midna kama soo bixin oo jawaaba dhinaca ra-iisul wasaare abiya axmed dhanka kale waxaa culays laga dareemayaa magaalada maqala ee caasimada gobolka tigreega iyada oo laga cabsi qabo inay dagaal uu ka bilowday gudaha magaaladaasi shacabka ku dhaqan magaalada maqala ayaa waxa ay sheegayaan inay TPLF duleedka caasimada ay dhufayse waaweyn ka qodanayaan iyaga oo soo jeedinaya baaqyo ku aadan inay shacabku ay guryahooda joogaan si kastaba hatee xaaladda gobolka tigreega ayaa ilaa iyo hadda cakiran waxaana ka soconaya dagaallo aad u xoogan oo u dhexeeya ciidamada dowladda kuwa eritariya iyo sidoo kale jabhadda TPLF dhinaca xuduudaha etoobiya iyo suudaanna waxaa lagu soo warramayaa inay dagaalla xooggani ay ka dhaceen kadib markii ciidamada dowladda etoobiya ay weerar qaadeen milatariga etoobiya iyo maleeshiya taageeraya oo kasoo jeeda qoomiyadda axmaarada ayaa la sheegay inay weerar ay ku qaadeen deegaanna ku yaalla xuduudaha etoobiya iyo suudaan ay isku haystaan gaar ahaanna deegaanka ballaaran ee alfashaqa suudaan tribune ayaa waxa ay sheegtay inay ciidamada etoobiya ay boob iyo dil u geysteen
tagen beeralayda reer suudaan ee ku sugan gobolka alfa shaqaweyn dhanka kalena milatariga etoobiya iyo maleeshiyaadka taageeraya ayaa laba tuulo dib ugala wareegay ciidamada suudaan iyada oo la sheegayo inay dagaalo ay soconayaan shalay iyo maanta kuwaasi oo si weyn ay isugu hardinayaan ciidamada dowladda etoobiya iyo sidoo kale kuwa suudaan ciidamada etoobiya ayaa la sheegayaa inay u suurta gashay inay laba tuulo ay dib ugala wareegaan ciidamada dalka suudaan waxaa sidoo kale isa soo taraya hadallada kulul ee labada dal ay isdhaafsanayaan iyada oo dagaalo goosgoosa ay dhexmarayaan ciidamadooda xaaladduna ay sii xumaanayso cabsi xoogganna laga qabo inay dagaalo xal loo waayo ay dhex maraan waddamada etoobiya iyo suudaan dowladda suudaan oo ka hadashay ciidamadeeda xuduudda ku sugan ayaa waxa ay tiri sidatan keenista ciidankeenna ee xuduudaha waa go'aankii ugu dambeeyey oo aan kasoo noqosho lahayn suudaan ayaa waxa ay xaqiijisay inay dib aysan ugala bixi doonin ciidankeeda ay geysay xuduudda ay la wadaagtay etoobiya waxa ayna wasaaradda arrimaha dibaddu war ay soo saartay ku sheegtay inay suudaan ay go'aan rasmiya ka gaadhay inay ciidamadeedu ay ku sugnaan doonaan deegaanada ay muranku ka jiraan ee gobolka alfashaqa ee horraantii ay ciidamadeedu dagaalka ugala wareegeen kuwa etoobiya waxaana warka suudaan lagu sheegay inay taaka ka mid a dhulka suudaan aysan marna ka laaban doonin isaga oo si gaara ula hadlayay warbaahinta alcarabiya ayaa danjira mansuur baled afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee suudaan waxa uu carabka ku adkeeyey inay keenista ciidanka xuduudda uu yahay go'aan kama dambaysa oo aan laga noqon karin waxaa kale oo uu tilmaamay inay geynta ciidamada suudaan ee xadka ay tahay mid sharci ah oo ay taageerayaan sharciyada iyo xeerarka caalamiga ah waxa uuna intaasi ku daray ma jirto sabab ay ciidanku uga baxaan dhulkooda isaga oo sharaxaya inay suudaan looga baahan yahay inaysan qaadin wax tallaabo ah oo ay ku caddaynayso lahaanshaha dhulkaasi maxaa yeelay dhinacyada sheeganaya lahaanshaha dhulka waa inay middani oo kale ay muujiyaan ayuu sheegay intaasi waxaa sii dheer afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda waxa uu tixgeliyey inay tahay markii ugu horreysay oo ay muuqan karaan waxa loogu yeedho damaca etoobiya ee dhulka suudaan isaga oo intaasi ku daray haddii ay etoobiya leedahay wax xuquuqaha waa in ay adeegsata qaab sharciyad iyo caalamiya oo la fahmi karo siduu sheegay dhanka kalena dowladda dalka suudaan ayaa waxa ay sheegtay inay ciidamada etoobiya oo ay kaabayaan kuwa eritriya ay soo galeen xuduudda dalka suudaan dalka suudaan ayaa waxa ay sheegeen inay ciidamada eritriya ay ku sugan yihiin xuduudda ay isku hayaan etoobiya iyo suudaan yaasin ata oo ka mid a hogaaminta ugu sarraysa dalka suudaan ayaa waxa uu yidhi waxaynu xogkahaynaa inay ciidamada eritriya ay ku sugan yihiin xuduuddeenna iyaga oo dharka laga bedelay loona xidhay dareyska milatariga etoobiya si ay u caawiyaan ciidamada etoobiya ee dagaalka kula jira ciidankana eritriya waxa aynu u sheegaynaa inay ka fiirsato falalka ay ku dhaqaaqday ee ku aadan inay etoobiya iyo suudaan oo dagaalamaya ay mid la safato annagana lama qal dikaro ciidamadina iska daa inaad dharka etoobiya u xidhaane haddii xataa baabuurta aad ku dhex gurtaan waanu helaynaa xogta waanuna ogaan karaa marna wax khayaamo ah nooma qarin kartaan wayna noo muuqataa inay ciidamadinu ay dagaalada ku jiraan ayuu sheegay sargaalkani u hadlay dowladda suudaan dhanka kalena ra-iisul wasaare etoobiya abiya axmed ayaa kulan la qaatay hogaaminta deegaanada iyo federaalka waxa ayna ka arrinsadeen doorashada dalka etoobiya foodda ku soo haysa isaga iyada oo la sheegay in abiya axmed uu arrimo muhiima kala hadlay madaxda deegaanada arrinta ugu muhiimsanayd ee ay ka wada hadleen ayaa waxaa la sheegay inay ahayd sidii loo kala saari lahaa shaqooyinka dowladda iyo midda xisbiyada waayihii u dambeeyeyba waxaa dalka etoobiya isa soo tarayay hadallo kulul kuwaasi oo ka imanaya dhinaca dowladda iyo sidoo kale xisbiyada mucaaradka iyada oo xisbiyada mucaaradka ee ka jira gudaha dalka etoobiya la sheegayo inay cadaadis aada xooggan dowladdu ay ku haysay middaasi oo si weyn ay uga dayriyeen guddiga doorashooyinka dalka etoobiya oo sheegay haddii xaaladdu sidaasi ay sii ahaato inay doorashaba aysan dalka ka dhici karin dhanka kalena soomaaliya midowda musharaxiinta ayaa waxa ay sheegeen inaysan marnaba joojinaynin bannaanbixii ay jumcada ku dhawaaqeen golaha midowda musharaxiinta soomaaliya oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada muqdisho ayaa waxa ay ka hadleen go'aankii ay xukuumadda xilgaarsiintu ka soo saartay bannaanbax ka dhacay magaalada muqdisho afhayeenka midowda musharaxiinta daahir maxamuud gaale oo ka hadlay shirka jaraa'id ee golaha ayaa waxa uu sheegay inay ay ku adkaysanayaan qabashada bannaanbaxa ay iclaamiyeen
ogaana maalinta jumcada soo socota ee ay taariikhdu ku beegan tahay 26-ka bisha Februari isaga oo ku gacansaylay go'aankii shalayto ka soo baxay dawladda. إن لا قصب ما أقبل إكره وحان نقو أنسرنا إني أي ندفاعنا حقوق دينا التستوري وحان أي نرمنا إني وحان ربنا إني لقو أن توبو إسباردنا لوديك تي بلشدة سوماليات وحان لأنا هيك سوغيب جلم مداهرات كاسي جمعة دعيا وأنا أبنى هي عليس أيولي هي لكن هدي أي نسكت رافنا وين نقوم بينا دولة فدرالك وحان أي كتمان أي ساقود التستوري وإني أي ندهنو كما تمان كرتانا أيو إنتاسيكو سيدرايا waxa uu sheegay in hadafkoodu uu yahay in madaxweyne farmaajo ay ka qosiyaan damciisa oo sida uu sheegay ku tumashada dastuurka iyo in uu iska sii fadhiyo kursiga dalka. Sidoo kale daahir galle ayaa waxa uu sheegay in maanta ay shir gaar ah ka yeesheen xaaladda cakiran ee dalka isla markaasina ay waxyaabo badan isla soo odreseen. Maalintii dhaweyta ee mudaharaadka aynu samaynay isbaaro ayaa naloo dhigtay, taasi oo lagu hagardaamiyay xuquuqdeenna isbaara iyo argagixiso midna looma hoggaansamo. Waxaanu go'aansanay in aynu ku adkaysano difaaca xuquuqdeenna sharciga ah. Sidaasi darteed maalinimada jumcada ana waxa aynu dhigi doonaa bannaanbax kale, ayuu sheegay. Dowladda ayaa shalayta war ay soo saartay ku sheegtay in marna aan la aqbalaynin in bannaanbax dalka uu ka dhaco, iyada oo dadka reer Muqdisho looga digay in ay isku dayaan in ay soo baxaan. Waxaana loo sheegay haddii ay soo baxaan wixii dhiba ee gaadha in iyagu ay isgaarsiiyaan. Dega kanana warar lagu kalsoonaan karo oo soo baxaya ayaa sheegaya in ay guul darreysteen dadaal lagu doonayay in lagu dhexdhexaadiyo ra'iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble iyo sidoo kale midowga musharaxiinta mucaaradka. Dadaaladani oo lagu doonayay in xiisada lagu qaboojiyo ayaa waxaa garwadeen ka ahaa xubna ay ka mid yihiin madaxweyne galmudug Axmed Cabdikaariye Qorqor iyo senator Cabdi Xasan Cawaale Qeydiid, kuwaasi oo kulamo ka bilaabay magaalada Muqdisho. Labada dhinac ee xukuumadda iyo musharaxiinta mucaaradka ayaa waxa ay la yimaadeen shuruudo adag, kuwaasi oo caqabad ku noqday dadaalada la waday, isla markaasina sababay in dadaaladii isu keenista iyo wada hadalsiintu ay guuldarreystaan. Sida aynu xogteeni ku helay, musharaxiinta mucaaradka ayaa waxa ay dalbadeen in marka hore xukuumadda ay raalli gelin buuxda ka bixiso wixii dhacay 19-kii Februari, taasi oo uu ganafka ku dhuftay ra'iisul wasaaraha xilka sii haya mudane Maxamed Xuseen Roble. Sidoo kale xukuumadda ayaa dhankeeda waxa ay dalbatay in la joojiyo dibadbaxyada ay abaabulayaan mucaaradka, isla markaasina la dejiyo xaaladda, balse waxaa shuruuddaasi iyana ka biyadiiday oo ganafka ku dhuftay xubnaha midowga musharaxiinta mucaaradka oo sheegay in marna aysan barnaabaxa joojin doonin.